shaqada la qabanayo 2019ka aakhirkeeda December sharciga doorashada inuu miiska saaran yahay. Haddana waxaan maraynaa January aan maraynaa oo maanta ay 9 tahay. Sharcigu waa soo socoyay, waa soo socoyay, golihii shacabka waa ka soo gudbay, wuxuu yaalaa golihii muxuu ahaay aqalka sare. Waxaan rajaynaynaa inuu ka soo degdego asagana, ayagoo waddanka u naxaaya, ayagoo waddanka u heelinaya, ayagoo waqtiga iyo jadwalka doorashada u heelinaya. Waxaan ka codsanaynaa in waqti la soo fududeeyo, in la soo fududeeyo si aysan saameyn noogu yeelanin. Waxa waaye guddigu ayagu maanta ma dhahayaan, ma qaban karno shaqadii sababtoo ah waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa naga dhiman oo arrimaha farsamada ah. Guddiga arrimaha farsamada waa u diyaarsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka baarlamaankeena qaranka in sharcigii intay goor tahay aysan waqti badan naga cunin ay nala soo gaarsiiyo. Golaha shacabka waa kala shirnay arrintaas, waa u gudbinay aqalka sare, guddoomiyihiisa waa kala shirnay. Hadda guddiga loo magacaabo, guddigaas isagana waa la shiraynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxa aan ka hadlaynana waxa waaye dadejinta sharcigii lagu shaqayn lahaa, oo ah weliba sharci lagu shaqayn karo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin adinkana, ururada bulshada iyo xubnaha baarlamaankana. Waxaan ka codsanayaa iyo xisbiyadaba in laga wada shaqeeyo sidii sharcigaas loo soo dadejin lahaa.